oxo hubaysan ayaa maanta barqinimadii toogasho <muchas> ku dilay allaha u naxariistay xeraaliyihii maxkamada ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland cabdikariin xasan furdhiye xeraaliyaha ayaa lagu toogtay gudaha magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari waxaana goobtuu dilku ka dhacay gaadhay ciidamo katirsan laamaha amaanka puntland oo baadhitaana halkaasi ka bilaabay wararaan la xaqiijin ayaa sheegaya in dilka taliyaha loosoo qabtay dhowr qof oo lala xidhiidinayo dilkaasi ilaa ayaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkan waa mas-uulkii saddexaad ee muddo laba toddobaad gudahooda lagu dilo magaalada boosaaso iyadoo hore loogu dilay agaasimihii madaxtooyada puntland ee boosaaso iyo taliyo ku-xigeenkii saddexaad ee ciidamada booliska puntland waxaana dilalkan ay kusoo beegmayaan iyadoo puntland ay dagaal kula jirto kooxo ka tirsan ururka daacish oo dhowaan ciidamada puntland ay ka saareen degmada qandala oo muddo ay haysteen आसंगल होके बल छिफी रगेश